oo la wasiirka su'aalo masuulinta iyo xafiiska hanta dhowr laanta fulinta hamaga awas dadka dagaalaha gacanta ka hayo hantada qaranka lagu ilaalin fadaan u leeyahay hadaanta fulinto qof qof inta hamaga awi hatan helka ku qaado mana li xisaabta ma koray dabagalka suubi koray marka labadan qodobba san su'aale waan iyadeedan ma santin saaxiibkay fanaax qolo kale la hadlayaa anoo baleenayaa anoo kulli waa ogahay laakiin hadee may maxaa adigu mayga ku hadashaa aniguna maxaa tiri baa ku hadlaa marka waa ka xumaa adiguna su'aashii waa iska khasaaraysay anigana fursad baa isiin weydaan kugu jawaabo eedyadan mahadsantin sida shacabka soomaaliyeed isankeeday ugu haytan oo farmiimo oo bulshada meel walba rogdaan geesi haytan mar raay runta tv giin waa amaan gaar ah waanka jeediye tan kale wali mar raay oo runtii eedanku ma aha wasiir dowlaha maaliyadda oo erri aan wali ka hadlay af maay waa afkaan dhaladii afkay hooyu waana dastuur iyo qodobka shanaad dastuurka tilmaama i xeer hoosaadka lamadaba ka goranyin wali erri hadalkaasu ka saaridi dad kale la hadalaasi erri insha allahu tacaala arrintii aad ahaytay sharciga la ka shalbaha doonayaan ilahay adu shay maalinka shal hirow laakiinse sharciga ka shalbaha doon eedaan maasantin waa gartay maxaad ka fahantay mar hadduu ku yidhi wasiir dowlihii wasaaradda maaliyadda hadalkaagii dad kale ayaad la hadlaysaa dadka kale aad la hadlaysay ma waxa uu kala jeeday xildhibaanada mise waxa uu kala jeeday dadka kale ku hadla luuqadan wasiirka mayla raay sio akhyaar la jara may raay in kooyan raaligelina biyaanay arhan hase ahaatee anashiraday raaligelin waysa qoomid oo dhongan dhangefi qoomid afkaas ka hadalaas waa dastuur yuu mayla raay afka mayla raay qodobka shanaad maay in mahatiriya goran maanaa wali hamaryaasa weli maay hamaryaas inuusu er mayla raay dad kale la hadalaas yar runtisu dad kale la hadalay dad afkun bangoordaanayoon af mahatirigan kasaanay war ka geysay runtisu laakiin taas mayla raay qoomid oo dhongan gefi wali isku ognaaha inuusu miidiya ka hadala qoomid raaligelin si laakiin ana shaksay raaligelin si korna miidiya inuusu qoomidaasu sun gefi raaligelin kasi yaa ka ognaa